haddaan ilaahay naga cafinna waaba ku wada jirnaaba inta badan arrin baa kula soo darinaysa arrintaa kula soo darisay inta aadan hebel iyo hebel baa arrintayda xallinaya aadan ka fikirin rabbigaa u bandhig ma naqaan arrintaas caadana war hebel yaa yaqaan weliba meelahaas dhulalkaasaan ka nimid wasaaradda wax ka war hebel wasaaradda ayaa ka shaqeeya hebel ha iila hadlo kan ha la hadlo waa waasida dheer oo fog weeye kulligood waxaa ka dhow rabbulcaalamiin oo nawaasidooda iyo quluubtooda kullaha biyadihi gaal iyo muslim kulligood ilaahay buu gacanta ugu jiraa mid iyaga ka mida haddii wax go'aan waraaq lagu gaarayo gacanta waxba kuma saxiixi karo saxiixid ilaa biamri illaah waxba kaama mancin karo waxba kuma diidi karo waxba kuma kaama goyn karo kuma dhibi karo kuma dheefi karo ilaa biidnihi subxaanah wahuwa aqrabu ilayka min kulli axad maxaa marka kuu diiday inaad isaga ahaad barido cudur baa yimid waa iska wada jirranaya waa la jirranya waa jirran tahay awal shay oo kula soo degdegayo oo markiiba qalbigaa ku soo dhacayo waa maxay markii aad xanuunsato la jawaabo ya maana iga sugaysaa ma jawaabtiin soo dhakhtar maaha hada ilmaha yaraa sheegaya madax hadduu xanuuno dhakhtar ha la aado soo maaha weli ma lays weydiiyey bal intaan dhakhtarka la aadan in ilaahay la baryo waidaa maridtu muxuu yidhi rabbigeen soo ka sheekaynaya ibraahim waidaa maridtu fahwa yashfiin nabiguna wuuba nafiyey ashifaa ila min allah wuxuu yidhi ducadiisii allahuma laa shifaa ila shifaa'uk laa shifaa ila shifaa'uk shifahaaga mooyo shifo kaleba ma jiro marka waxaa leeyahay haddii hargab iyo waxyaalo iska sahal ay kugu dhacaanna kininkii meelahaasi dhib male haddaad iska ducaysato laakiin waxyaalaha khatarta oo cudurrada waaweyn iyo waxaa dadku hadda ay dhahaan lama daaweyn kara iyo yaqiintii baa waxay gaadhay heer ah in aad isleedahayba cudurku hadduu cudur xun noqdo mindhaa ilaahayna waxba kama qaban karo xaashaa lilah kelimadda dabcan afka laga odhan maayo walaakiin qalbigaaga in badan buu odhanaya waxaase dhab ah hargabka iyo kansalka ilahay waa isugu mid adiga uun meel cidla has dhigin ilahay agtiisa waa isku mid laa farqa baynahuma alladii yashfi huwa allah wagayru allahi laa yashfi laakiin ilaahay subxaanahu wa tacala muxuu rabaa wuxuu rabaa yaqiin dhaba inay kaa timid oo aad isaga weydiisato xataa dhakhtarka aniga ha u tegin kuma lihin oo hadalkayga ha u qaadan dhakhtar ha u tegin oo wadaad dhakhaatiirta dadka u diidaya yimid ha odhanin anu saada kuma lihin waxaa intaada dhakhtarka u tagin rabbigaa u tag oo weydiiso oo ha noqonin sida kii intuu dhakhaatiir badan soo maray markii dambe yidhi meel kasta soo maray oo ilaahay baa ii haray ilaahay baa kii ugu dambaysay ka dhigtay waleesh maa jacaltahu awalan huwa asaga maxaa ka uga dhigi weyd lima lam tas'alhu xaajataka awalan xaaja kula soo gudboonaatay waay maa ilaahay baridid inuu marka أساس المسألة وهو اليقين والتوكل على الله ما لدويد ميل وزارة أوقفت وزيرك قدر بان حفيز كيسان يعني أظن قلاء أنه إسراء عليه بان ميشان فردي يرضى اللي يراه وشقدي ما لدويد لقى إريه بان ميشة تاغن فردي وإسنا قينيو وحير والله لبا بلود بان كان بان دي شقدينا والي إريه سجين الباب كيسو والي دي الدنيا هاي كلمة بوير مركا أنا يقلقشي وحويري ما يحل مشكلتي إلا هو وكلمة يعني عربية ما فهم ما يحل مشكلتي إلا هو يعني مشكلة إذا ما حلنا سقم ويه حونا فرتكو في قيد باب الباب كي وزيرك مركا وحويري إلى هذا الوحاني ما مقول هذا هابوري إلى هذا الله يجزيك خير وحين هدا نقول هذا يا قول مرتين نقول هدا نقول هذا يا هاي وحين اللهم إلهي يا من لا يقضي حاجة هذا الإنسان إلا أنت يا من لا إله إلا هو اقضي حاجة عبدك هذا
ilaahu xaajada addoonkan u gud isagu wuxuu u malaynayay inaan wasiir baan kula hadlaya anna kelimadii uu yiri xaajadayda ma gudaya ilaa huwa baa dhibtayba war waxaan kalimat ilaa huwa la yusta'mal illa lillahi rabbil alamin wasiir kan muxuu yahay laysa bi shay addoon miskiinaho daciifa weeyaan oo asaga ba xaajadiisa ilaahay shaaka uga fadhiya فكيف تقول لا يقضي إلا هو يركض مسلم بو أهاي أرنتي وحوغي ويلقى الشيء الحمد لله وحير جزاك الله خير نبهتني ويتنبيه شيء مرضى بقول نقول ما إن شاء الله يقضي الله حاجتك كانت وإسكت ما بقولين بهبينك بقول سؤال وحيري لبب لو دنكي أنت يدي مركز قد أغاقضي والباب كنت فري أو سوقبتي وحفيز كسي جي أو سفي علي دقيستي أيو شغدي ندبي يقصوا علي وحان لحاجة يا قدي هذا الوزير ولا رب الوزير هو رب الوزير وحان كل هذا لرب الوزير ووافقت إن شاء الله إلهي بوافقت هذا أنت كدم بيسيبه ما شاء الله لكن ننفع عبو النقضة وحويري حاجة إذا أنا يقدرنا ذي ويري يقينت أن ربك أيها سبحانه وتعالى فهكذا يا إخواني وفقني الله وإياكم الله نوافجي أنا أسكير بري شيكوين كشيكي كيناني أو أزهر ماشي الليلة وحكدكتا في القاهرة هبدينا إسكا مساكين ولا إسكاها نين أو درس هين أو أهل المسجد كان أشوف مرة لما بقولوا جني ولا حق أدو فرب بدن بوشي كتب بدن بكو يشتري كبعد أرابورك وحنمد القاهرة أو حنو السعودية صوماليا ديارات دي صوماليا لين شوي وسيدتين كيبان لينا سيدتني كودي تقريبا أرابور كيبان يمد كتب أدو فرب بدن وكراتين بدن بانوتها مركا ميزان كميت كماشة فردية وير مصرية وي ديارات وصوماليا لكن مصرية ماشة ميزان كوب فردية ميزان بدن ولا عق بدن أيقول صوب بحد ما بهستوى العقتاس وحول العقتاس على قربها ما هي يعني إنا كل جيسي وقعتي مركاسو آد يعني إيه عنانتي أو دليلي أو إعاية أو يلوى إيش ما عندك هذا كلام كيف وين منكرت هذا الماشي وحالي إن شاء الله هو ندوفينا كتبتنا ويدوفيش وحب أوقاتي بإنا نتحدي وحويري أتحداك ويري أتحداك الصومالي معهم كونا كرنا يعني كو عرعر قلينا يا بيها ولا مشاش يا عروك هاسويان كتب تاس وحويري مديال هذه يقول دوف كتب تاس كجوكت أما كتبتها دوف تأذي كجوك لكن أول دوفتان أتحداك اليوم أنا وحاني إن شاء الله وأنا أتحداك أنا كتبت هنا ولا دوفنا والله أنا وحبس كوها الليلين إلا الله عنو قيرو سيدن كير في عنه واسكاها برياس يعني أوكي المهم وسقدي الدحوي الصبح أرورتي لحظة ملاها سيدي أردو بحضها سيدان أمالينا أيو صلاة دي مساعد كان إسكتري إلهي بان إسكبري وحال إلهي وأني كتبتي أنا كلا حري وما أنت إلوفي من عندك وأنا واثق بالله إلهي بان إسكبري إن شاء الله صلاة دي صبح ولا أدمي صلاة دي صبح ولا أقمي نركي خميس كي وحين قبل ويملايين واحد إن توجي صلاة دي ما توجي صلاة دي مركان كبحني وأن سلام من أقصدي نيك يقول شو حاجة صفقة هرب فردية وانين يعني حد قبضا له وضابط وينه نيك يوحنا أركي إسكأوي وبأوي يا با صلاة دي قرآن كي بها تأثيري إلا ما هذينا باسبور كي يتجر كي مقاضي وفيري وقت ديارد وأقاضي وحولي يا شيخ ديارد إنه وحوجي بعكر من فضلك قرآن كلا نوع أخري قرآن بنا أخري أنت أنا أخري سنة وسيئوي نفي عن بوعر وابس كسيئوي على كل حال نيكي محو نقضي مطار كان أمني جدا نيكا أوسر ريو نقضي يعني ربورك وح كسر ريو ملك وح كسر ريو كان ويديستين ويدو فيه من هو الله ربي بس وليس غير الله بركة قرآن كي لما النبي إن كان وابي كحي نيكي حفيس وين وكركو يالا أو كراسي بدن يقروح يوحي يالا أذيابيش أيو فريسية شاهبو يضلبي بسكت بو يضلبي مدمر كي أن مستأنسين أهل نفهم بوا أيو حيري محا أديك ودمين ويدي ورقها أو بهالك ديارد الغفول لا أدو قادم ويدو وحاري حوجي مشاكل بقى غير هيستي حق ميزانك يا جوجا ماشي حسبوا لأن ما بقول الله اللي حال الهبل هذا هي ما دوي حالا
ninkii oo ordaya oo midna weligii baan xafiiskan looga yeerin wallahu a'lam baa soo galay wuxuu arkay anigii oo meesha fadhiya oo buskudki iyo shaah iyo alaabtii hor yaalla oo ninkii daabidka ahaana uu maaragtay wuxuu u qaatay inaan wax ka sheegay ama aan dacweeyey waxbana kama sheegin waxbana ma oran waa iska gariiray والله بني آدم منو بني آدم كبق مال انت سانو قاعد واسك قريري ايوه ساعة البيت ايوه فضلت الشيخ يا مولانا كنت هخلص وانا من لها الرنت هذه حقي هداي وان كواي كذب انجرين بوشاك وهذا ننكي لها تحداك لا اله الا الله المهم كيف يري يا ورك هذا كدافه كيف شيخ نكن يعني اصحاب هذا البركه واحساس يري ملعب ولابتي سوقت جيسها وضدك الأولو فينيش يلا خلصهم الآن جيب لي باسبوركي تيجي والله مركا وساو كلية هي كاونتر ديار ده وحرمتها ولا حرق ميزانك ولا حرق سجى أنتوا دب تجي وباسبورك قاضي أو كراتين تيدي ماشي عدلو هداي كتوري سو أرور صدي أيو دب أنتوا وفوري دب وقلي سجى باسبوركي يو بهالكي بوني باسكي ديار ده لقوا فولي لو أيو إيه كاني سامحنا فضلت الشيخ يعفو وكذا أنا آسف جدا كذا بركة أنا وحان إسكي يقين صدي كان يدو في إنه إلهي جل جلاله أنا جي كتب طيبة نجي ضابط كوينا لبا كيس أو حتى شنطة العسلة أو أن ريبتي ونسلها مركا يعني ميزان كينو كوكو بدن نقولي ليش ما حكون راعوين على كل حال وحال إسكداف لين أسكري وقدري حوير وقار شيخ قعنتي سهقلين وأي واحد يتعرض لهذا الشيخ لا يمكن ما حدش يفتشه مفهوم أيوة ساعة البيت شيخ هلا مفتش كريم ورماشي يعني وزير كوين بان كروفي يريد يعني ما ضبوا عليه تفضل يا شيخ تفضل والله ديارة ضد صومالي وصارنا ومركي هرني أركي سيدا لإيها قرداميني مركي دنبنا وحين ونكن موزير با حقيب وكسعدا المهم نستغفر الله ونتوب إليه إلهي هرتا يقينتها النسي أنا وحن أوجه يا إخواني ربي جان أنبرنو وأن كحرنو هو يقضي حوائجنا وأوجه تجارب ربضن وأنت إذا كبضن بعد وضح إنسان والبو قرصويه لكن أنا جوا إسكات هذا لكن وحن أوجه داون أساسه يعني أستامها ضدك صالحين توحى أساسه العلاقة القلبية بالله إيمان يتوكل يحب لله تبارك وتعالى كذب له الأعمال البدنية أو أيوه الرئيس صلاة أستامه ضدك الصالحين تا وحقوين إلهي وكو أماني وصلاة دائما إلهي صلاة وكو أمانة يعني يمدح الله إلهي وأمانة أدوم مديسة وحيالها وهد يقور كو أمانة وحاكم ذا صلاة كم ذا أول شيء القرآن كإله يسود يعني أول سورة في كتاب الله هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب إيمانكم حقوا حقا ويقيمون الصلاة ضدك صالحين تأها مركو أنبياء إن بدن كسو شيكي وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة موسى عليه السلام سيدوك له إسماعيل وكان يأمر أهله بالصلاة نبي محمد صلى الله عليه وسلم وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى صفات كدتك سوسوبا في سورة المؤمنون كبل لو ذي سورة مؤمنون لو بحيي قد أفلح المؤمنون بيكبل لابتي مؤمنين تيبان ليباني والليبانين كبعد الصفات كي أي كل ليبانين بإلهي تريي وحكبل لابي الذين هم في صلاتهم خاشعون صلاة دودة كخشوعين وحو كل ما يستري والذين هم على صلاتهم يحافظون صلاة دودة إلى لني مرنوا خاشعين مرنوا حافظين صلاة دودة لا يضيعون وحو والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به كتاب كقرآن كوير وهم على صلاتهم يحافظون المحافظة على الصلوات أستامها أقوى وين أقوى تلمان وين أقوى تلمان ربين عباد الله الصالحين هي كم ذا هي صلاة محل قدونية صدح شيء وحول النبي عليه الصلاة والسلام في الحديث الذي في صحيح مسلم ننكي صلاة فرض أي أتماده
أو إلالية صدح شيء ركوعها وخشوعها وضوءها وركوعها وخشوعها كانت كفارة لما قبلها ما لم تؤت كبيرة وذلك الدهر كله. صلاة دينك يوتماد أو إلالية ركوع لو حلو وضوء أو حلو جيدا الاستعدادات القبلية لو صلاة كوري وويسدي هالنقطة طهارة ذي هالنقطة استقبال القبلة هالنقطة إلالية ركوع ذا لو حلو جيدا أركان تيضوردن قيامك قعودك وحيل أقرني هجاجنتي دي فاتحة إن هذا إسكاه هجاجسو هو اللي جاب فاتحة غلط هذا إسكوذا يعني هدي إلي جيركو حنون الأختر كادو بندقيسا هدي إنها وحاد كجرن ويد الأختر بعضو بندقيسا وحلقة يا أبا فاتحة غلط واللي جا إن هذا تودبري هذه إلهي ولا تكتب صلاة غلطة ما يفيدك مركا فاتحة إن أنا أتكسحه وواحد كنت كنيسة إسكسحه وأدبرته صلاة دي أدبرته هذا بوسقي أيدا أتكقاضتي هذا كل جوجيني صلاة سي وناكسن أدو برته ومحافظة على ركوعها أرنت سدحات ومعي خشوعها وخشوعها خشوع هذا ومعي وقلبي ملهلا يعني القلب موجود يا مشايخ ولا مفقود قلبي ما قنبا وذنا مركان صلاة تكنينه إلا من رحم الله وعلى إن صحابي كوا تابعين ويدين يا أبا فلان هل تسهو في صلاتك صلاة مركز كجرته مسهو إذا نعم بويري إني أقرأ الآيات من كتاب الله في الجنة فكأني فيها وأقرأ الآيات من كتاب الله في النار فكأني فيها ذلك سهوي ويغفر الله لي وحويري آية ذا إلهي جنة كصابس مركان صلاة كل آخرنا جنة ذي بابا قال يا وابا يسلو بيا مركان كوا نار تآخرنا يا نار تانو كجرو كله سهوي أنت ويا الله أنا يدم بدف مركا وحيدهن هذا الكيس آشي إن ماذا فاهمني الدنيا ما كوشة كيسة قلبي جاء أنت صلاة كجرت نكاسي وحوير إلى أن أخر من السماء إلى الأرض أهون علي من أن أحدث نفسي من الشيء بشيء من الدنيا وأنا في الصلاة إن أن عرك كسر دعون دولك كل دعون أيا يقف ضد بويري يعني عرك إن أن كسر دعون ووين وخطر سنة يعني دولك كل دعون أنت وين أيا يقف ضد إن أنا إلهي هرتي ستاجن أن الدنيا حن قلبي جاية كوشة كيستو وأرن لا يابا ما أصحاب النبي مركي اللي رضي الله عنهم يضد بدنوا أهل خيرها وكدم بي أرن له لا يابا معها وعير ابن الغزالي رحمه الله أردتك شيكيني ولا غروها لا يابا بوير وحن أرني بوير دتك قاركي وحير دت صالحين وحاجر هدي صلاة قلان أن أجين نيكي كو أكتو كذينين وأها يمشى وحي مري أن كلا جرانين أو كبر لما يبا أو وحاسو نبه كدح بحياة أو عظمة إلهي وينانتي سو إلى تجش هلا يا بيقول حنا ضدك زمن كين الجوجا ضد بقر هذا مركي أوتجان بقر هذا كم إذا مركي يتجان وقولي شيء يتجان سودوي وحبك الجرن واعي هي بدي يسيبه أنت يدبوشو أيوه هدي مركاسها وحل ليه وربل وحاجة سوقرو طلب كأله لا سوقرو لأنه وحواي وحي يدبوا ككل لهم ينبع وحي إلى هدي بقر هذا أدونك قوة كم إذا قاركوا ذي سايهين فكيف برب العالمين نكي رب العالمين برتا إنه مركا الخشوع ولا ليال إن نكود ذا صلاة إنه أي خشوع يالته أو إلهي هرتي سمركا تاجنتهي هذا إسكود ضيده دال إسكود ضيد إن قلبك غصوا حاضر يسوع إن بين يدي الله يظهر تاجنته أعمال البدنية عام أهان إنها تكود ذا عشان لقى دونية يانا اللوبن وحا ومهم سن ولا ليال أو صفات الصالحين عباد الله الصالحين معاملة إيجا ضدك لحدود كدحيس نبي صلى الله عليه وسلم سؤال بالويدي وحل إذا ما أكثر ما يدخل الناس الجنة فقال تقوى الله وحسن الخلق تقوى إلهي وعلى قد إيجا إلهي كدحيس إيو وحسن الخلق واتدتك كدحيس إنه أخلاق ديس وهاجي نار تنام حادتك أو بدن وقليا ليلي الفم والفرج أفك إيو فرجك مركا waxa ugu weyn ee jannada ku geynaya markaad ilaahay calaaqa fiican la yeelato dadkana inaad calaaqadooda aad la wanaajiso dadka calaaqadooda waa saddex martaba marka saddexda martaba hadaad la timaado nin fiican baad astaamaha dadka saalixiintana waa soo galaysaa awalan wa qabla kulli shay dhibkaaga in muslimku ka nabad galo muslim ha dhibin
afkaaga ha ku dhimin ha xamanin meel lagu xamaanayna ha dhagaysanin nafta aaday u jeceshahay inay wax xamato ha xamanin nin saalixiintii ahaba wax laga sheegay anuu haddaan cid xamanayo hooyadii baan xaman lahaa oo maxaad saa u yeeshay dee hooyaday baan dad ugu jeclaho xasanaadkayga hooyaday un baan u quuraa buu yidhi cid kale uma quuro marka qof kale ma xanteenba marka qofka aad xamanayso ogow waa rasiid aad bangigiisa aad ku shubayso raatibkii bishii aad sugayso oo dhan ka waran haddii hebel aad lagu wareejiyo aan weliba libiya abaal kuugu qabin soo dhibaato maa qof adinkaaga ha ku dhimin ishaada ha ku dhimin qalbigaaga ha ku dhimin qalbiga inaad xaqirto qof muslima waxaa weeye buu yidhi kafaa bilmar'i sharan an yaxqira akhaahu lmuslim inaad qalbiga ka xaqirto uu iga liitaa aad qalbiga hoosta ka tira muslimiintoo dhan inay kaa fiican yihiin u qaado wuxuu yidhi imaam ashaatibi raximahu llah wallahi haddii waqti haysana imaam shaatibi abyaadiisan aqriyi lahaa baaraka allah fiik alimaamu shaatibi raximah llah dadka wan wanaagsan sifooyinkoodu ka sheekeeyey في kitaabkiisa muqadimadiisa في qiraa'aadka isaga oo uga dan leh in ninkii qur'aanka calaaqa la yeelanayo uu sifaadkaa yeesho haddii kale uusan ahlulqur'aan ahayn wuxuu yidhi binafsihi man istahdaa ila allahi waxdahu wakana lahu alqur'aanu shirban wamaqsala binafsii baan ku fidyooday ama ku madax furanayaa man istahdaa ila allahi wakana lahu qur'aanka ka dhigtay shirban wamaqsala cabitaan iyo qasli oo maaragtay qalbigiisa uu ku dhaqo ilaa uu soo wado wuxuu yidhi yacuddu jamiica annaasi mawlan liannahum calaa maa qadaahu allahu yujruuna afcula dadka oo dhan inay sayid yihiin oo isaga ka fadli badan yihiin buu ku tirinayaa lianna kulligood qadarka ilahay bay ku socdaan qof hadduu maanta xagga cibaadada ka liito ma xaqirayo ma oga berri waxa ilaahay ninkan u qoraayo isaga meeshuu noqon doono marka wuxuu leeyahay lacalla inuu iga khayr badnaado hadhow qalbigiisa abadan qof walbaba wuxuu yidhi nin saalixa ninkaa weyn haddaad aragto waxaad tiraa wuu iga fadli badan yahay maxaa yeelay rabbigay buu u sujuuday intaanan dhalan adduunka mid kaa yar haddaad aragtana waxaad tiraa alla ilahi waa iga fadli badan yaho dembi badanoona ani gelin baan isaga aan galay anigu yuusan isaga weli gelin marka dadkoo dhan ay kaa fiican yihiin wuxuu yidhi fatuubaa lahu washawqu yabcathu hamahu wazandu lasaa yahtaaju fi lqalbi mushxila yaraa nafsahu bildami awlaa liannaha على المجد لم تلعق من الصبر والألا وقد قيل كن كالكلب يقصيه أهله وما يأتلي في نصحهم متبذلا وبيت عجيب له وحيري دتك أدلا نغميسو أما أدلا جوكتو إن ظلم الآن أذهاتو لغميابو لازم وإن ظلم كوي مادا دتك كوي أوخر بدنا ظلم الآن معها النبي هذا أوخر بدناه ولا ظلمي كل قد ولا ظلمي أذنا محد في ليس marka ilaa wa ilaaba waa lagu dulminayaa dadkan ku dulminaya waxaad kula noolaataa sida ayga oo kale ayga sifo wanaagsan uu leeyahay jira waa maxay dadkiisu way gaajaysiinayaan waa ay dilayaan waa ay caayayaan waa eryayaan habeenkii markii tuug soo dhaco waa hurdaan iyagu dadkii maalintaasoo dhan dhibayay habeenkii tuug markuu soo galo reerkooda oo wax ka qaadanaya xoolahooda qaadanaya oran maayo dadkii maanta dhibka ii geystay anu aamuso tuugo alaabtaha ka qaata ma dhahayo wuu ku yani wuu ku wahwahlaynayaa oo marka waa eryayaa oo waa wuu kicinayaa oo si ma arag yani maalkiiba u dhicinayaa ma oranayo maanta sidan ii galeen wuxuu yidhi adigana waxaa lagaa doonayaa dadka inaad saa ula dhaqanto haddii lagu dhibo haddii lagu caayo wax kastoo laguu sameeyo adigu waxaad ula dhaqantaa si wanaagsan oo ibdil lahum alxasanaat marka walaalay tawfiiqda allah na waafajiyo عنصر الخلق ومن أهم الأمور صلاح كسته يوناك كسته يستامك كسته وفيعا ومؤمنك مسلم كل يمادو وهل بعد نقول لشو وحبو تري ميشو هدي أي أخلاق ديشو أي سوناك سني هدي أدتك اللي بيشو أما وحد دونتا أما النبي قول شيء إن أعمال فرب بدن قف كل يمادو يوم القيامة أو مقبولة أو صالحة أو هدو لك القيب صدق hebel waxaasuu ilaahay ugu sameeyey intaa qaado adna intaa qaado adna intaa qaado acmaashii baa dhammaatay dad kaloo marka daalac u raacay baa meeshii jooga waxaa loonaya dembigiinni soo qaba imisaad ku leedahay intaas waxa sanaada ma haysto keen dembigaaga isagii baa la dul saaray naaru jahannamaa lagu tuuray
nebigu kaa wuxuu ku tilmaamay almuflis, wuxuu yidhi almuflisu min ummatii man yaأti yowma alqiyaama bisalaatin wasiyaamin wazaka wayaأti waqad shatama hada wadaraba hada wasafaka dama hada waakala maala hada. marka xuquuqda bani aadamka in la iska ilaaliyo waa min ahami sifaati cibaadi illaahi الصaalixiin. ramadaan baa nagu soo socda oo maalma naga xigaan, waa bishii ugu khayr badnayd ee aad muslim haddaad tahay, mu'min haddaad tahay, aad ku kasban kartay in sha allahu tacaala bacda tawfiiq illah alacmaal الصaalixa iyo dadka wanaagsan astaamahooda. soonku wuxuu ilaahay ku tilmaamay inuu taqwo keenayo, lacalakum tattaquun. wa min altaqwa acmaasha saalixada inaad ilaaliso iyo inaad iyo akhlaaqda iyo xuquuqulcibaadna inaad iska ilaaliso. waad la socotaa nebigu sala allahu calayh waalihi wasalama bishaarooyin fara badan buu noo sheegay fii ramadaan. ninkii sooma oo falam yarfu, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yani ninkii sooma oo aan ka tegin rafath alqowl iyo waxyaalaha xunxun iyo hadal xunxun aan ka tegin, ilaahay subxaanahu wa tacaala gaajadiisa iyo oonkiisa waxba ku fali maayo, waxbana u tari maayaan. marka soonku waa furso wanaagsan oo aad ku kasban karto biidni illaahi tacaala sifaadka iyo astaamaha dadka wanaagsan weeye. wa min astaamaha dadka wanaagsan oo kusoo khatimayna waxaa weeyaan inay khayrka dadka la jeclaadaan, oyna weligood iyagu keligood isku koobin, oo haddii ilaahay ku waafajiyo wanaag ku waafajiyo aad walaalaha wanaaggaan la jeclaato. inaad la jeclaatana waa inaad u sacyido, inaad u sacyidana macnaheedu waa inaad daaci noqoto, aad dadka diinta ilaahay ugu baaqdo oo khayrka ugu yeedho. khayrka ilaahay ku waafajiyey dadka jeclaysii, adigu adoon iska faanfaaninaynin oo iska sarraysiinaynin, khayrka jeclaysii. dadka walaalaha ee iyagu maanta muqasiriinta ee cibaadada ka fog, ha iska kibrinine, u tag oo iyaga soo dun oo khayrka u sheeg oo la jeclow. astaamaha dadka saalixiinta ay ka mid tahay. towfiiqda allahna waafajiyo. nas'alu allaha tacaala an yuwafiqana wanas'aluhu awalan an yakfira lana. dad wanaagsan inaan yani acmaashooda ka sheekayno, annaguna xaalkeenna ilaahay og yahay. ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo dembi dhaafo una taa noo qabanin. aaniyanna inuuna waafajiyo in acmaal saalixa oo wanaagsan oo dadkaana gaarsiisa ilaahay uuna siiyo hibatan min cindihi. yaa waahib alminan alcidaam, ilaahay oo adaa minan waa weyn dadka u qaybiya. waxa ugu weyneedna siinaysa hidaaya ha noqoto yaa rab alcaalamiin, inaadna hanuuniso oodna waafajiso oo cibaadaka asaalixiin aad naga mid dhigto. ina dalika calayka yasiir وبالإجابة جدير. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. صلى الله على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خير.